Mareykanka oo markan bilaabay in ka badan 40 dal oo dunida ku yaalla uu ku qasbo inay taageeraan Ukraine, hubsanad militariya dhaqaale ay siiyaan, talo muxuu kala jeedaa? Maxayse tahay hanjabaadan iyo qasabkan uu ku bilaabay dalalkan dunida ku yaalla ee qaarkood Yurub ka tirsan? Haddaba faaqdaad gaar ah ayaan ku samayn doonaa. Awood yarida Ruushka miyay suuragal ka dhigi kartaa in laga guuleysto, mise waxay muuqataa in Mareykanka iyo Ukraine iyo xulafadooda ay markan wiiqantaa awooddooda maadaama ay gaarta baasha in la qasbo? Haddaba faaqadaad gaar ayaanu ku samayn doonaa oo barnaamijkeenna ayaanu ku eegi doonaa. Aragtidiinna qayb toosa ayaad idinkana noogu reebi kartaan, waanaad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeenna. Bixitaanka hubka degdega ah ee ay soo saareen dhanka iyo Mareykanka iyo Britain ee Ukraine la gaarsiiyey waxaa ka dhashay faracin adag, iyada oo faracintaasi ay si cara leh kaga jawaabtay Ruushka. Ku lug lahaanshaha reer galbeedka ee dagaalka Ukraine waxay ka soo saartay hanjabaad, waxaana ay sheegtay in ay waa ka shalay doonto dal walba oo hub siiya Ukraine. Waxaana sidoo kale uu sheegay in toddobaadkii sagaalaad dagaalka Ukraine uu socdo, taas oo ka dhigan in guulaha Ruushku ay dhow yihiin. Xogeyaha difaaca ee Mareykanka Lori Aston ayaa ku cadaadiyay 40 dowladood in hub la geeyo Ukraine shir ka dhacay saldhigga hawada ee loo yaqaano Ramstein ee Jarmalka ku yaallo 26-kii bishan oo ku beegan 2 maalin ka hor. Warbixinada maanta waxay sii caddaynayaan oo ay qeexayaan sababta toddobaadyada soo socdo ay muhiim ugu yihiin in colaadda Ukraine ay noqon karto mid muhiim ah. Marka waa inaanu u dhaqaaqnaa xawaaraheenna iyo sidoo kale dagaalka inaanu garab istaagnaa, ayuu yidhi Aston oo ah xogeyaha difaaca ee Mareykanka. Waxa uu caddeeyey culayska ay keeni karto ama ay ku yeelan karto in hub la siiyo Ukraine ciidamada Ruushka ee duulaanka ku ah Ukraine. Waxa uu ka hadlay baahida weyn ee aanu wajahayno hubka iyo goobaha hubka, iyo inaan siino taageerada adag ee Ukraine iyaga oo bixinaya shuruudaha iyo kuwa xulafaysiga iyo la hawlgalayaasha waddanka Ukraine. Maalin ka hor, Aston iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka kulankan Antony Blinken waxay ku ammaaneen madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ee Kiev inay u tageen oo uu sameeyey iska caabin iyo waxaanu suuragal ahayn waxa aad samaysay ee aad ku celisay Ruushka dagaalkii Kiev waa waxaan caadi ahayn oo si dhab ah u dhiirigelinaya adduunka intiisa kale, ayuu yidhi Aston xogeyaha difaaca ee Mareykanka. Wafud heer caalami ah oo Mareykana ayaa toddobaadkan bilowgiisii waxa ay tageen magaalada Kiev ee caasimada Ukraine. Koor kulankooda 3 saacadood qaatay, Ukraine waxa ay diyaarisay liiska hubka ay u baahan tahay ama ay uga guuleysan karto haddii ay hesho ciidamada dhigeeda Ruushka oo ay ku jiraan hababka ka hortaga ama hubka ka hortago gantaalada waaweyn, hubka ka hortaga lidka diyaaradahana loo adeegsado si la mid ah baabuurta gaashaaman, taangiyada waaweyn, iyo hub kale oo casri ah oo dunida hadda laga isticmaalo. Kaaliyaha madaxweynaha waddanka waa Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay BBC-da iyo sidoo kale NBC News, istaraatiijiyadda aan dejinay, taageerada ballaaran ee Ukraine, cadaadiska weyn ee ka dhanka Ruushka, midnimada in ka badan 30 waddan oo ku hawlan dadaalladan waxa ay helayaan natiijooyin dhab ah, ayuu u sheegay suxufiyiinta xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Waxaan aragnaa in marka ay timaado ujeedooyinka dagaalka Ruushka, Ruushku waa uu guuldareystay, Ukraine waa ay guuleysanaysaa. Ruushku waxa uu doonayay ujeedadiisa ugu muhiimsan in ay si buuxda ugu hoos geeyaan Ukraine maamulkooda iyo taliskooda, in ay ka qaxaan ama ay ka qaadaan madax bannaanideeda, in ay ka qaadaan xorriyadda ay haysato oo ay u dhisaan maamul iyaga taabacsan, balse taasi waa ay fashilantay, ayuu mar kale yiri Antony Blinken. Blinken waxa uu sheegay in Mareykanka uu dib u furi doono safaradiisa Kiev toddobaadyadan gudahooda, inkastoo waqti rasmi ah uusan qaban. Dhanka kale, waxaa taagan caqabad ballaaran oo la xiriira reer Yurub iyo Ruushka. Falcelin xoogan ayaa ka timi Ruushka, waxaana ay ahayd mid aad u daran oo reer Yurub ay indhaha ka qabsadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ka digay in taageerada reer galbeedka ee Ukraine ay u beddelaan dagaal isku dhac ah oo ay wakiil uga noqdaan NATO inay dadansadaan Ruushka, iyada oo ay jirto khatar ka dhalan karta dagaalka saddexaad ee dunida oo durba bilowda. Ma doonayno in aanu kor u qaadno khatartaasi si macmal ah. Qaar badan ayaa aaminsan ama jeclaan lahaa taas inay dhacdo. Khatartu waa halis, waana dhab
waana in aysan dhayalsan. Lavrov ayaa u sheegay telefishinka dowladda Ruushka hadalkaas u muuqdo hanjabaadii calaacal. Safiirka Ruushka ee Washington, Antolia Andonov, ayaa ku celceliyay hadalladaas. Waxaan Mareykanka samaynayaan ama waxuu Mareykanku samaynayo waa in ay saliid ku shubayaan ama baziin ay ku shubayaan dabka ka aloosan Ukrain, ayuu u sheegay TV-ga Rosia 24. Waxaan aragnaa keliya isku day lagu doonayo in kor loogu qaado saamiga si loo sii xumeeyo xaaladda, si loo arko khasaare badan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si adag isugu dayaya inuu ka fogaado aragtida ah inay sii kororto dagaalkan, isaga oo ka mamnuucaya Poland in ay u soo dirto diyaaradaha dagaalka ee MiG-29 ama MiG-29 ee Ukraine. Laakiin Mareykanku waxa uu hadda kordhiyay shixnadaha hubka. Biden waxa uu ku dhawaaqay xirmada labaad oo dhan $800 milyan oo gargaar military oo Ukraine isbuuc gudihiis la gaarsiinayo, waxaana ay ahayd 12-ka bisha Abriil, inkastoo 7 maalin ka hor ay ahayd, laakiin weli lama gaarsiin. Waxaanu dirnay kumanaan gantaalada lidka hubka ah iyo kuwa hawada ka hortaga, helikabtarada waaweyn, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwa bamgacmeedyada qaada, qoryaha darandooriga u dhaca, qoryaha fudfudud, nidaamyada raadeerka ahwada, in ka badan 50 milyan oo rasaasa ayaan horey u dirnay oo aan gaarsiinay Ukraine. Mareykanka keligiis waxa uu siiyey 10 nidaam oo ka hortaga hubka ka mid ama hub kasta oo taanki Ruush ah oo ku yaalla Ukraine lagu soo riday dhankeeda. 10 ilaa 1 saami Biden ayaa sidaasi yiri. Waana arrin kale oo muujinaysa Mareykanka in daandaansi uu ka wado dagaalka ka socda Ukraine. Labada baakadood waxay keeneen Ukraine 90 howitzer oo ay la socdaan 183,000 oo qolof ah, iyo sidoo kale 120 Phoenix Ghost Tracker loo yaqaano oo sistem ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa horumariyay, iyagoo ka jawaabaya gaar ahaan baahiyaha Ukraine, sida uu sheegay afhayeenka Pentagon-ka Mareykanka John Kirby. Sidoo kale waxa uu sheegay inay la mid tahay diyaaradaha loo yaqaano Swivel Drone tii hadda ay geeyeen Mareykanka Ukraine ee magacoodu yahay Nifonakis Just. Hubka kiimikada leh naftirkiisu waa uu ku hagi karaa batilmaameedyada loo qodanayo oo qarxi kara wax walba oo uu doonayo Ruushka. Caawinta Ukraine waa doorasho siyaasadeed oo cad oo loogu talagalay wadamada Yurub qaarkood. Waa boqortooyada midoobay ee Britain. Waxaa Ukraine siinaysaa 120 baabuur oo Mastiff loo yaqaano oo aad u gaashaaban Jamhuuriyadda Czech Republic. Waxa ay soo gaarsiinaysaa gawaarida dagaalka, taangiyo iyo gawaarida dagaalka ee lugta culus oo ay ku jiraan 56 taangiyada fudfudud. Asal ahaan waxay ka soo jeedaa Jarmal Bari. Denmark iyo Netherlands ayaa soo diray hubka lidka taangiyada. Finland waxa ay soo dirtay qoryo hubka lidka taangiyada iyo qalab aan hore loo shaacin oo aan loo geyn. Dunida oo dhanna waxay codsanaysaa in wax laga bedelo hannaankan, waase haddii suuragal ay noqoto in wax laga bedelo ee waxa indhaha lagu hayaa waxa dhici kara, waxa iman kara, iyo horumarka laga sameyn karo dagaaladan. Dooda hubka ayaa dhacday xaalad ka sii dareysa in ay ka jirto Ukraine, gaar ahaan colaadda dhulka iyo dagaalada socdo. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay in ay guulo la qiyaasi karin ay ka sameeyeen bariga dalkaas, iyada oo ay la socdaan dhowr tiir oo loogu talagalay in lagu hareereeyo kala bar ciidamada Ukraine ee u dhexeeya Azam iyo Mirabol. Dagaalku waxa uu si gaar ah u ahaa ama uga socday agaarka Rubizna, Bobosna iyo Marinka, waana meelaha ugu adag oo ciidamada Ukraine ku jabeen. Macadka daraasaadka dagaalka qiimeynta Ruushka waxa uu baaray ama uu sheegay in arrintan ay tahay mid halisa. Ciidamada Ruushka waxay qaateen dhaqaaq firfircoon ee bariga uu Ukraine, ugu yaraan inta u dhaxaysa Azov ilaa Rubizna. Ciidamada Ruushka waxa ay hoos u riixayaan wadooyinka badan iyo sidoo kale wadooyinka kale isbarbar socda, halkaas oo ay masaafo isugu jiraan, taas oo u ogolaanaysa inay keenaan awood dagaal oo ka badan tii hore ay u haysteen, ayuu yiri macadku. Ciidanku Ruushka weeyaane ee qadka ku jira waxay sameynayaan horumar ka wanaagsan horumarkii hore iyo wejigii hore ee dagaalka, ayuu leeyahay mar kale macadkan. Gudaan saaxiibyaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenna. Tan iyo qaybta kale inta aynu ku kulmi doono, sidaas iyo